سمي ودواداني ونطيق ضايا ودرتوت بلشدو وحي لي هرنا وضو ودن كان هقو هرنا وضو وقامي وداني هرنا وضو ودن كان هقو xisbiga mucaaradka ee wadani oo cududiisa taageero maanta ku soo bandhigay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa degmada Qorlugud ee gobolka Togdheer ku soo bandhigay taageerayaal kala duwan oo taabacsan xisbigaasi waxaana kala qayb galay saraakiil sarsare oo ka socday xisbiga wadani mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi xuqaal waayeel iyo wax garad iyo taageerayaasha xisbigaasi ee degmada Qorlugud waxaana fagaaray isugu yimaadeen hadalka iska daba qaatay dhalinyarada haweenka daladaha iyo uqaasha degmada Qorlugud iyagoo sheegay inay si mugyo miisaan leh u taageerayaan xisbiga wadani iyadoo dhanka kalena ay uga mahadnaqeen shacabka ku dhaqan degmada Qorlugud iyo taageerayaasha xisbigaasi mas'uuliyiintii kala qayb galay waxaan leeyahay kulmiyow ka dare kubrihii marquda kashanoo gale aanu karaasanow kulli laandarkii mid karuur dhamiya kaash ruux wataa ku karaahsado kashif baatee ka cusoo baxo keligaana dhaaf siyaasaddii dalkeenna oo dhan wataa daah loo rogay tii dabadu soo laabantay oo daakhilkii luusiye difaaci garowiya fadhiyay dilintaagteeda waataa dib loo soo reeray oog la soo degay muuse biixi wixii nuuga abaal guday in badan ay cadaysay fartayda way farta dhexda ka qaniini doonaan war maanta farteena cirreynu ku daaranaynaa cirreynu ku soo saaraynaa waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu ilmaaday rayaal oo idinka codsanaynaa oo aanu idinku nimi oo aanu idinku hanweynahay maalintii horaa kulmiye u wada codayseene war maanta xisbiga wadani u codeeya xisbiga oo uu wato xirsi Cali Xaaji Xasan oo gudoomiye ka oo 7 sano ama 5 sano kadib noqonaya madaxweynaha mustaqbalka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro anigoo ah gudoomiyihii xisbiga degmada ee xisbiga cud waxaa si toos ah ugu biiray xisbiga wadani rajada ka hadhimayno oo guusha ka hadhimayno oo dalkayga labadaba waynu guuleysanayna maalmo dhaweyd waxa deegaankan u saan tago inay sheegay inay u saan tageen 3 xildhibaan oo inuu dooranay deegaanka waxqabadkiisa 3 xildhibaan guri madhan bay inoogu rareen waxay nagu rareen meel laga guuray guri cas xisbigu kulmiyo mudba ka dareertay bay ina geeyeen waxaan leenahay xildhibaanada wadan bateen dadkiini waa kuwa kuwad matalaysan waa kuwa anoo ku hadlayaafka dhalinyarada degmada Qorlugud gaar ahaan rukaan iyo himilo waxaan leeyahay daamar farta ee markii hore aan eedne imika ma rabno inaan eedno waxaanu leenahay raggii saan tagayow ee kulmiye ka socdayow been baad sheegteen waxba noomeedan saamin saankayga annagaa dirsanay waana wadani war labada codba waxaanu leenahay mar hore aan eedna mar dambe isbeddel baan la taagannahay war shoo isbeddel uma taagnin war gacanteena ma eedsiina war gacanteena ma ku aarsanaa war gacanteena ma ku aarsanaa war Cabdiraxmaan Ciire ma ku dooranaa abar jacla waxay ku tala gashay oo sulaadiinteed iyo cuqaasheed iyo waayeelkeediba ku tala galeen inay soo saaraan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciire inay soo saaraan madaxweynaha inay u soo saaraan waxaanu siinaynaa codka xisbigeenna wadani baynu siinaynaa diyaar baynu nahay isbeddel baynu samaynaynaa labadaba sab xisbiga wadani ma hayno halka waxaan idinka sheegayaa cuqaashii solomadow iyo salaadiintii iyo garaadadii iyo siyaasiyiintii reerkuba halkan xisbigan ayuu maanta ku dhan yahay halkaasaa aad ka garanaysaa maanta guusha xisbiga wadani inuu soo baxayo waxaynu nahay xisbiga wadani sidaa la sheegay waxaynu soo saaraynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciire waxaynu kala soo saaraynaa gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Xaaji Xasan muuse wuxuu idii fartiinaad eedi doontaan isagaa fartiina eedaya tiinaad ku guuleysan doontaan insha allahu tacaala idinka maanta yar iyo weyn waa soo saaraynaa ballanteenna xisbiga inaynu soo saaro xisbiga daryeelka iyo cadaaladda iyo sinaanta waynu soo saaraynaa waxaynu lowsiinaynaa xanafti aynu geysanay soo maaha codka soo siin maysaan codka madaxweynaha soo siin maysaan ka xusbiga soo siin maysaan isbeddel doonka soo la shaqayn maysaan maxaa inoo ballana reer Qorlugud maxaa inoo ballana maxaa inoo ballana maxaa inoo ballana wadani dhaha maxaa inoo ballana
معي ما بلنا وحن لاي هاي وارحس بيقى وداري ما انت وحاو إلو قبل ايا وحاو بي هاي اسو تلمام ما اينو اقوان بايلوكا هاي حس بيقى كل مية وحينو يالان دولنا هو يا بوان سهان بيان ما شاقو سهان كو بيان ما سو شاقو وإذين سهان تغين وحي إذين سو هلين وحي آدمانتا إسكاقا مايري لحيدان دباتا دي إذين قادي تدوا دي سندود إيه هلاك اللي إذين قلي إيه كل مي هلاك إذين قلي دانو إنتا بدان دادك ديگان كوان إسكاران اينا معاني سعيد سيني أربان هاي إن بدان هدي آنو رنشرين دحدحات بان هاي ودا ساكا وحان عدايني أو دقمدو قرقودك عدايني إنا نديس هايو مشرحة حسبقا عبد الرحمن محمد عبد الله إنتا سانو تباكو رمى دشا إذي كبا يامينيا waxaan dhisaynaa xusbiga wadani laba jeer mar musharaxiisa aanu dhisaynaa marna xusbiga iyo gudoomiyaha aanu dhisaynaa labada codba waxa la xusbiga wadani waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda iyo dhammaan bashacabka weynaha degmada qorlugud shirki habar jira anaga joognay waxa lagu balamay in xusbiga wadani la soo saaro heshiiskii xisbiyadu u dhigayay in la tartamo tartanka xor baa loo yahay maanta waxaan idin la yimid inaynu isbedelka isbedelka inaynu maanta ka qayb qaadano isbedelka inaynu taageerno Soomaaliland guul Soomaaliland ha guuleysato Soomaaliland ha guuleysato xisbiga wadani ha guuleysto maanta waxaynu garanaynaa halkaa u taaganahay oo aynu u soo jeednaa oo qoraxda u taaganahay waxbaynu doonaynaa dareenkeena ina siiyay inaynu muxuu ahaayay raadina isbedel isbedel xagga wanaagsan وحوية اسبدل حقا وناكسنا اسبدل برواغدونا اسبدل عافيمادونا وحينو رادين ان دولة عدالتكو شغيسا دولة امد دواء ديكتا وحينو هينا مدحوينكم بالله قاضي انو عيدة مدينة لسيو مرها دينو كادوران انو اي حزبي او كتير سنادو او وداني وحينو او هيگنو نهي ناقل انو لغو انو بيحنو لبدا عدبا سو ماها ساكا والله ما عرق يلا ما مغل waliba siiba dhalinyarada iyo dumarku aad iyo aad baa u mahadsantihiin annaguna waanu idiin abaal celin haddii ilaahay iidanka ka dhigaanu kursiga fuulo waanu idiin abaal guri oo waanu idiin abaal celin hadday wadan noqoto hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday nabadgelyo noqotoba intaba waanu idiin abaal celin insha allah bilmillaahi kariim wafarteennu waxaan ku bedelaynaa oo ku dooranaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo ah هين او انترا دك لا تشرا او نينا هانتورس هين او نينا قبيارد هين او نين دلك اي ددك او دبغريا او جعل انه هورمر غارو او نعب اولادها نعب او نعب دغالده نعب او جعل نبدي لو ودا نولادو وحاب بلن قادنا هادين هدفتو لو دايو ان سوال نبد كو نولاد دوت الى طرف الى طرف او غادا وحار ان لا يحي وار دورشدي وحار يغه هاني لبا ويك ان كير ان لبا ويك ورغه هدي walabada cod waxaanu siinaynaa wadani xisbiga waxaanu siinaynaa wadani waxaanu ku dooranaynaa xirsi cali xaaj xasan madaxweynaha waxaanu ku dooranaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi